kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii eb idmo hogaamiyaha t b l f oo shaaciyey in dagaalkii dhizay lagu kala adkaaday aqalka cad ee dalka maraykanka oo ka arrinsanayo xaaladda dalka ethoobiya caasimadda maamulka axmaarada ee bahardeer ayaa waxaa ka socdo mudaharaadyo waaweyn kuwaasi oo looga soo hor jeedo jabhada t b l f duqeyma culculus ayaa maanta mar kale waxa ay ka dhaceen magaalada maqale ciidamo aada u fara badan ayaa ciidamada dowladda federaalka ethoobiya ay kusoo daad guraynaysaa magaalada dhizay wasaaraha dalka ethoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka ay deriska yihiin ee suudaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono hogaamiyaha t b l f gabrizon gabri makail ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka aaga dhizay halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay isku farasaareen ciidamada dowladda federaalka ethoobiya iyo kuwa t d f ta hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda dhizay iyo weliba guud ahaan dalka ethoobiya in lagu kala adkaaday waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkii ee maalmihii u dambeeyey ay kula jireen ciidamada huwanta iyo kuwa militariga ay kaga adkaadeen waxa kale oo uu fariin u diray ciidamada weli gudaha ku jira ee ka dagaalaya dhizay inay isa soo dhiibaan weliba la wado qorshihii ay isku soo dhiibi lahaayeen waa sida hadalka isaga uu u dhigay waxa kale oo uu baaq u diray dadka ku nool dhizay iyo weliba guud ahaanba gobolka woollo inay isdejiyaan isla markaasina aysan wax dhibaato ah aysan kala kulmi doonin ciidamada t d f ta hadalkiisan ayaa kusoo beegmayo isaga oo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaal aada u xooggan uu ka socday dureedka magaalada dhizay halkaasi oo inta badan dadkii ku sugnaa magaalada qaar ka mid ah ay iskaga qaxeen ciidamo aada u fara badan oo kuwa militariga dalka ethoobiya ayaa waxaa lagu soo daadguraynayaa furimaha hore ee dagaalka weliba magaalada dhizay kuwaasi oo doonayo inay difaacaan magaalada dhizay ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa saaka aroortii hore waxa ay soo gaareen gudaha magaalada dhizay kuwaasi oo loo wado inay dagaalka ay qayb ay ka noqdaan waxaad dareemi kartaa in dagaalka hadda ka socda dhizay duleedkeeda in aan weli lagu kala adkaanin inkasta oo labada dhinac mid walba uu sheeganayo guule isaga uu ku naawilayo balse xaqiiqada jirta ay tahay in dagaalka weli aan lagu kala adkaanin halkiisina uu kasii soconayo caasimadda maamulka axmaarada ee bahardeer ayaa waxaa ka qabsoomay mudaharaad aada u weyn kaasi oo inta badan ay ka qayb qaadanayeen bulshada noocyadeeda kala duwan mudaaharaadka ayaa inta badan waxaa lagu dhaleeceynayay loogana soo horjeeday t b l f iyo weliba xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysanayso gobollada ay la wareegtay waxaa kale oo mudaaharaadayaasha ay ku qeylinayeen inay doonaynin maamulka t d f ta iyo weliba in dagaalka ka socdo gobolka axmaarada in aada looga soo horjoodo ayna ka xun yihiin waxaa kale oo dadka mudaaharaadayay ay baaq u direen dowladda federaalka ethoobiya in dagaalka ay daacad ay ka noqoto isla markaasina dadka axmaarada la hubayo si ay dagaalka uga qayb qaataan ayna iskaga celiyaan ciidamada t d f ta aqalka cad ee maraykanka ayaa waxa uu ka fariistay amaba uu ka shirayaa xaaladda dalka ethoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay faraha kasii baxaysay aqalka cad ayaa dhowr jeer waxa uu ku hanjabay in la saari doono ethoobiya cunuqabateeno kala duwan horey ayaa waxaa loo saaray cunuqabateen dhaqaale haddana waxaa lagu wadaa in cunuqabateenada la saarayo dalka ethoobiya in lasii kordhiyo taasi oo ka dhigan in ethoobiya ay faraha ay lasii gelayso dagaal iyo weliba cunuqabateeno kala duwan taasi oo ay kala kulmayso beesha caalamka oo ugu horreeyo dalka maraykanka beesha caalamka ayaa in badan waxa ay ku baaqday in dagaalada ka socda ethoobiya in lasoo afjaro isla markaasina
wada hadal lagu dhameeyo dagaalka ka socda gudaha Itoobiyana la soo afjaro taasina uusan xal u noqon doonin in dagaalka uu sii socdo gudaha gobolka Wasaaraha dalka Itoobiya oo wadankiisa dagaal aad u ba'an uu ka taagan yahay ayaa waxa markii uu u horeysay uu ka hadlay dagaalka ka jiro amaba ka taagan dagaal yaan dhihine Afgambiga ka dhacay dalka Suudaan kaasi oo uu ku sheegay in ciidamada hadda la wareegay dalkaasi in looga dambeeyo arriminta iyo dalka inay gacanta ay ku hayaan waxa kale oo uu baaq u diray dadka mudaaharaadayo iyo dowladaha doonayo in ay maamulka hadda la wareegay halkaasi in la farageliyo wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu uga digay ciidamada militariga ee dalka hadda la wareegay inay faragelin ay ku sameeyaan dalka ay dariska yihiin waa dalkiisa Itoobiya isaga oo ka codsaday in ay wada shaqeeyaan labada dal ayaa inta badan waxa ka dhaxeeyay xiriir soo jireen ah waa markii hore kaasi oo ahaa iskaashi dhaqaale iyo mid military intaba balse waayadii dambe ayaa waxa aad u soo shaacbaxayay iyada oo labada dal oo khilaaf aad u xoogan uu ka dhaxeeyay waliba xukuumadii hadda u dambeysay ee uu hoggaaminayay wasaaraha hadda ah xabsi guriga wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in uu xiriir wanaagsan uu la sameysto militariga hadda dalka la wareegay inta badan khilaafka ay ku dhaxeeyay Itoobiya iyo Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxa uu ku saleysnaa amaba uu salka uu ku hayay wabiga Niilkaasi oo inta badan ay biyo xireen aad u waaweyn ay sameysatay dowladda Itoobiya kuwaasi oo ay doonaysay inay korontada ay ka dhaliso mar horena waa ay bilowday balse arrintani ayaa waxaa ka dhidhisay oo diiday dowladda Suudaan iyo midda Masar kuwaasi oo aad uga hor yimid ee tilaabada ay ku dhaqaaqday Itoobiya balse inta badan hadda hadalka ka soo yeeray wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu noqon karaa mid saameyn ku yeelan doono siyaasadda militariga ee dalka Suudaan taasi oo hadda inta badan aan kaalmo militari iyo mid dhaqaale midna aan ka haysanin beesha caalamka balse inta badan beesha caalamka waxa ay kala kulmayeen cambaareen aad u weyn taasi oo inta badanna ay ka cabsi qabeen in beesha caalamka ay ictiraaf weyso dowladda hadda ay soo iyag leelayaan daawadayaal waxa intaasi inooga dhan warwixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid ka xigo kulmina dib ay baydno waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.